horumar dhinaca waxbarashada iyo bilicda deegaanka ayaa laga dareemayaa deegaanka godan dhabe ee ka tirsan gobolka galgaduud. Wariyaheena maxamed shariif wadani ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya. magaalada gudin labe ee gobolka galgaduud ayaa waxaa maalmihii dambe ku soo badanaya goobaha wax lagu barto iyadoo magaalada laga hirgeliyey iskuullo gaaraya ilaa iyo lix iskuul. haddaba si aan u korgalo tayada waxbarasho ee ka jirta gudin labe, waxaan booqday iskuulka iftin oo ay dhigtaan arday aad u fara badan. ugu horeyn waa kan maamulaha iskuulka iftin, maxamed xaaji xuseen, oo iga warbixinaya qaabka ay waxbarashadu u socoto. bismillaahi raxmaani raxiim. iskuulkan gudin labe secondary and primary waa mid ka mid ah 10 xarumood ee iftiin ee ay waxbarashada ka wado deegaanada gobolada dhexe mudugga galgaduud. runtii gaar ahaan marka ka hadalno iskuul gudin labe, waa iskuul weyn oo run ahaantii xilliga la aasaasay ilaa iyo muddo 8 ah aasaasan. marka waa iskuul runtii dufcaddii 3-aad hadda maraya inay ka baxdo. waxaa laga yaabaa maxaa la yiraahdaa qofka marka la yiraahdo gudin laba secondary inuu xoogaa yara jahwareero. waa maxaa la yiraahdaa magaalo yar ee u jirta magaalada Cadaado dhinaca koonfureed 30 km. sanad dugsiyeedkan cusub waxaan qabanay dabcan arrin oo aan ugu talagalnay inaan ku sameyno ardada macaa dib habeen ama dib abaabil haddii macalin ahaaleed haddii arday ahaaleed. dabcan haddana waan ku guuleysanay arrintaas iyada ah sanad dugsiyeedkaana si fiican ayuu u furmay, sidii loogu talagalay u furmay. runtii waa aad iyo aad waxaan uga taxadarnaa ardayga oo udub dhexaad u ah waxbarashada maxaa la yiraahdaa mu'asada iftiinay ka wada deegaankan gobolada dhexe. sidoo kale waan qadarinaa dadka waaweyn oo xoogaa maarag da-doodu kortay oo ay ka weyn tahay maxaa la yiraahdaa 15. waxaan u sameynaa brogaraam koorso ah oo si gaar ah aan ugu sameyno. teeda kale xafiiskan iskuulka uu leeyahay dee waxaa ka soo baxa dhammaan awaamiirta shaqo ee ka dhexaysa macalinka haddii ahaa lahayd, haddii ardayga ahaa lahayd, haddii guddiyada waalidiinta ahaa lahayd, waalidiinta naftirkooda. waa dabcan meesha laga hago oo laga ilaaliyo lagana toosiyo waxbarashada. waa meesha laga kontroolo oo maxaa la yiraahdaa lagu ogaado shaqada ka socota iskuulka ma tahay successful, ma tahay tii maxaa la yiraahdaa loogu talagalay, macalinku soo shaqo tagay, shaqadiisa ma qabsaday, kormeerka xiisadaha laga kormeerayo. waxaa kaloo meesha ku jira macnaha in laga ogaado ardayga maqan, midka xaadirka ah, midka maxaa la yiraahdaa imtixaanaadka jawigeedooda kala duwan. xuseen maxamed qaahira oo ka mid ah baryayaasha iskuulka ayaa isaguna sheegay in xawli ay ku socoto waxbarashada isla markaana ay meel fiican marayso. magacay waa xuseen maxamed daahir macalin qaahira, waxaan ka mid ahay macalimiinta iftiin gudin laba secondary school. sanadkan waxaan ku bilaabnay sanad wanaagsan oo wacan, waxaan sanadkii dugsiyeedkii cusbaa ayaan kusoo noqonay oo bilownay iskuulada dugsi sare iyo intermediate-ka aan bilownay. insha allah sanadkan waxaan soo booqatay anagoo ku jirnay imtixaankii shahriga monthly examination. waa si wacan inagu bilaabmay ardayda sanad dugsiyeedkan ardayda way dhan inoo dhammaystiran yihiin oo form 4, form 3, form 2 ilaa 6-aad, 8-aad, afraad, 3-aad, 2-aad ilaa 1-aad waa iskuulka waa dhammaystiran yahay. maasha allah aad iyo aad ugu faraxsanahay iskuulka nidaamka u socda waa nidaam aad u wanaagsan. ardaydu waxay u diyaar yihiin in ay cashiiradooda si fiican u qaataan, waxay u diyaar yihiin in ay imtixaanka si fiican u galaan. macalimiintu way dhammaystiran yihiin, maamuluhu waa joogaa, maamuluhu naga sareeya waa si fiican bay u shaqeynayaan. iskuulka waa si wanaagsan u shaqeynaya, qalabkiisa u dhammaystiran yahay, macalimiintiisa u dhammaystiran yihiin, qalabkii bugaagta ardaydu way dhammaystiran yihiin. fanfoorkana sanadkan waxay ku dadaalayaan sida ay ula tartami lahaayeen dadka ka sareeya, dadka la jilka ah ee fanfoorka. ardaydu way nidaamsan yihiin. marka imtixaanka, imtixaanada waxaan ku bilownay form 4-ka maalin kasta ama subax kasta waxaan ka qaadnaa test examination, imtixaan ku tijaabinayna chapter-ka soo dhammaaday iyo form 4-ka waxaan sameynaa inaan chapter-ka soo dhammaaday inaan imtixaankiisa aan usoo diyaarino. ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah ardayda wax ka bartay iskuulka iftiin ee gudin labe oo dareenkooda la wadaagay TV-ga caalamiga Somali News. bismillaahi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magacayga waa Nistaax Axmed Xurse. waxaan dhigtay iskuulka hoose dhexe sare ee gudin labe. waxaan fasalka form 4. waxaan rajaynayaa inaan insha allah noqono ardayda kaalinta koowaad gasha imtixaanka dowladda ee Soomaaliya.
إن شاء الله أشكر كنا نعم مقعوين السوينا. مقعي وأحمد أمير حسين اكتب أشكر كقولي لبق بريمن أسكندر أشكر واحد هاي فسك فنفر إن شاء الله واحد نجينا واحد برسا هرمر في عن جارو سنة كان واحد نوصل وجه الامتحان كي دولي جها إن شاء الله واحد نجينا أشكر كنا هرمر في عن نوصل كردينا وأنا كان في عنك قالنا إن تحمل نوصل وجه إن شاء الله هذا ندرين كي أنا أحكي شيء قا بس أشكر كنا وأشكر دولي أه ما مشى إن هاي دفتين وحنا إحنا برت معلمين هذه يد وطيف في عن إن شاء الله واحد جينا يقول سيكستبا هاتي مغالدة قدن لبا ايا سنده قدن بيسي كو تلابسيني سي هرمري كل الدوان سيدا واحبار شادا ايو عافماتكا محمد شريف ودني تليفشنكا عالميقا سومالي نيوز قدن لبا.